kulanti waxaan wanaagsan daawadayaal meel kasto aad naga daawanaysaan barnaamijkan waxaan ku eegaynaa dirirta iyo dagaalada saaka markala dib uga qarxay gobolada SSC qayb kamida waxaa khadka taleefanka magaalada Laascaanood kaga jira afhayeenka gudida 33 ee deegaanada SSC mudane Caaqil Cabdirasaaq Falaalug soo dhawow Caaqil bal xaaladda nooga waran saaka iyo jawigu siduu yahay hadda marka hore adiga iyo dhamaan bahda negative waa idin salaamaya salaanka bacdi ilaahay baa mahad leh hadalla ka bacdi anagu xaalka iyaga dhadeer waanu fiicannahay alxamdulillaah aad baanu fiicannahay waay waxaad uun doonaysaan waxa halkan ka socda waa ka ogaataan nimankii jabhadii snm cadowga ahayd la dagaalamaysay nolosha bulshada reer SSC waxay saaka weerar baaxsan ku qaadeen Laascaano ilaa dhabansaar inta u dhaxaysa waa garta sidoodii caadada u ahayd Laascaano dhinaca bariga iyo dhinaca galbeedka intaba way kasoo galeen weerarka way kasoo qaadeen baan ujeeda dhabansaar oo dad firmiyah oo roobkii dambe ka degay iyo dad SSC oo halka ku ilaashanayay maatadooda inaan loo soo dhaafin kabacdi markii la ogaaday inay isku urursanayaan meesha la yidhaahdo tuulo samakaab inay isku urursanayaan halka waxaa tegay dad oo kamida jamaahiirta kamida oo doonayay inay dadkooda ka difaacdaan qorshahoodana lagu qiyaasay inay rabaan inay wadooyinka dabasaar ka baxaan qorshahoodii ahaa talagalkoo sidii aanu u fahanay bay saaka halka weerar kaga bilaabeen aroortii hore alxamdulillah waa lagu soo jabiyey haddeerna xabadu waxay ka socotaa meesha la yidhaahdo tuulo samakaaba xabadu ka socotaa waan ka xunnahay madda soomaaliyeed oo sidaa isugu jabaysa mas-uuliyaddana waxaa qaadaya maamulka Muuse Biixi mas-uuliyadda fi aakhiraba isaga mas-uuliyadda qaadaya maydkoodii iyo dhaawacoodii waxaa hadda lagu hayaa dabasaar baa lagu hayaa oo ay kaga carareen iyad magaalada iyo toonayaasheedaba ay kaga carareen wixii noolaadana waa la arki doonaa wixii kalena iyo dhintaba kulley dhurwaaga looga tegi maayo waa la aasi doonaa insha allah halkan Laascaanood gudaheeda labadii kooray kasoo galeen labadiiba waa la cashay meelo cusub iyo boosishino cusub oo ay hore u haysteen waa lagala waagay mar hadday joogi waayeen oo nabaddii aan fici weyday oo bulshadii caalamkuna ka walaga dhigtay oo ay wax walba ka diideen anaguna aanu ilaahay ka dacweynay oo nidhi aanu abhinay intaasoo jeer oo shalay ugu dambeysay aanu abhinaynay hadda kabacdi way iska celinaynaa insha allah guulo kalena waa la gaari doonaa haddii lahaydmo caaqil waad mahad waa intaa weeye wixii wax hadda laysu tirsaday oo dhimasho iyo dhaawac ciiran jiraan waa xilli hore badan lagama oga dagaalkiina weli wuu socdaa waxba lagama bixin karo oo faallaha hadeer xagga khasaaraha waa hagaag dhabasaar bay weerar ku soo qaadeen si aad ii sheegtay dhabasaar Laascaano siynu ognahay cabaar bay u jirtaa inta kilomitir ay u jirtaa adaa ii sheegi doona laakiin halka ma dadkii u qaxay bay kaga daba tageen ee maatada ahaa istaraatiijiyada ay ka leeyihiin maxay tahay dagaalka iyo furinta Laascaanood buu ka socday sabakaab maxaa laga doona iyo dhabasaar sida xaqiiqdu tahay horta waxaa la yidhahda meesha waxay isu jirtaa sabakaab iyo halkani waa 24 kilomitir haddii xagga dhabasaar loo leexdana waxay u jirtaa dhowr iyo 20 kilomitir xaqiiqiyan hadeer ma tirada saxa ma hayo laakiin waa dhowr iyo 20 kilomitir si fiican nimankaas waxay isku urursadeen markii hore meesha la yidhaahdo tuulo sabakaab muddana ay deganaayeen haddeer intii dagaaladuba Laascaanood ka socdeen maalmihii ugu dambeeyey ciidan xoog badan bay meesha geeyeen taa markii la arkay waxaanu halkaa meesha waxaa yaala dad xubkii dambaa helay dad reer miyiya oo sidaan marka horeba kuu sheegay baa aad ugu guuray magaalada dabasaarena waxay noqotay magaalo deed camiran hadeer dabadeedna waxaa la qiyaasay oo aanu fahanay nimankaas inay u socdaan inay wadada ka baxaan dabadeedna
dadci ragii beesha ragii fahmiga istigra iyo jamaahiirti waxay isku wadeen meesha la yiraahdo daba saar bay isku ursadeen marka de weerarka waxay rabeen sida ujeedadoodu tahay inay wadada ka baxaan oo kor ka soo wareegaan oo laascaanood xagga sirhowdka kaga yimaadaan taasay doonayeen inay suurtoobi weeyi way aad baad u mahadsan tahay caaqil khasaaraha hadda saad ii sheegtay waa gelin hore oo waxba kama ogaan karo wax dadaal nabadeed ah oo socda caaqil oo aad ogtihiin oo hargeysa ciidankaas ka yimi ay ku guurayaan ma la socotaan wax dadaal oo socda maya ma ogitaa waxa dee taasi ma jirto horaa loo quustay horaa looga quustay oo waana iyo wax sheeg ba ay u diideen meesha caalamka ku tala bixisay inay ciidanka ka raraan magaalada etoobiya iyo afrikaankii baa ku tala bixiyey odayaashii ismada ahaa ee koonfur ka yimi oo arrinta annagana halka noogu yimi iyagana la joogay bay albaabada ka xigteen marka dhegihii ilaahay waaniyaa waansan lagu kari waa taa waa lagu kari waaye mana wayna ka gacan taagteen inayan hawsha fariintaada ugu dambaysa caaqil aad u diraysid dadweynaha ku dhegaysanaya gaar ahaan reer SSC dadweynaha dhegaysanaya SSC qura maaha waa ummad badan baa jirta oo af soomaaliga ku hadasha oo soomaaliya fariin waxaan ugu dirayaa hawshaasi waxay soconaysay bishii shanaad bay gashay intaasoo dhan waxaanu diyaar u ahayn oo sugaynay oo gamcaha u laabanay in hawshaa nabadgeliyo lagaga taliyo oo ay nimankaasi ku baxaan ummadda soomaaliyeedna ilaa haddeer waxaanu u sheegaynaa annagu mar walba wixii xabadda lagu joojinayo oo dariiqooyinkii nabadda iyo mari jiray la mariyo diyaar baanu nahay SSC bulshada SSC na waxaan leeahay naftiinnii iyo maalkiinnii baa lagu soo duulay waa laydiin bareeray waad aragtaan rag iyo dumar meelaad joogtaan miyi iyo magaalo dal iyo dibad meelaad joogtaan ba gamcaha waa ishaysataane iska celiya cadow waa idinku soo duulay oo doonaya inuu xalaalaysto naftiinna iyo maalkiinnaba waagaag waxay wadaan dadaal ah oo baraha bulshada ka marinayeen inay gooja cadda ku dabaaldegayaan 18 May oo ay maalmo kooban inaga xigaan arrintaa maxaad kala socotaa maxaadse ka dhihi lahayd mudane caaqil ay la tahay hadday u marto ha ku dabaaldegeen hadday u marto u suurto gasho ha ku dabaaldegeen anigu uma malayn maayo inay dabaaldeg maanta qaban dhaafsanayaane colaadaaba wax walba kaga qarane ay abaabulayaan oo soo kicinayaan waxaas leedahay hawsha inaan waqtiba u hayne laakiin hadday u suurto gasho ku dabaaldegeen hadday u marto aad iyo aad baad u mahadsan tahay kaasi wuxuu ahaa caaqil cabdirasaaq falaalug oo khadka taleefonka kaga jira magaalada laascaanood afhayeenka guddida 33 ee SSC khaatumo aad baanu kaaga mahad celinaa caaqil waqtigaaga sidoo kale idinaba idin mahadnay